بسم الله الرحمن الرحيم اخيارتا يا صاحب هذا هو ذا نقلا سعودو ميل كاستي واتشوكتان با اسمه غال ارقوناك سن ايانا دين لايه هاي كسو دوا ذا برنامج كوبان وانو كسو قادنا انو محاد دا هالو ساري برنامج يدي مدحوين حسن شيخ محمود دالكا جبوتي مركا لغر يبو ان خطبت دي حفلت دا ان هيريتج لغو سو حري اما حريتان كا إن مدشي أركتي وذاق هيريتج هذا الكي وكتشي دي مدحوينه مركز لغي مادو انتي كالي محداها اللو ساري أما اللو الدبولي واللو دي دي دادك إلي لو وذاقو مدحوين حسن شيخ محمود وحبو قشو صدح مال موت قادتي وكتغي مغالدة جبوتي عاصمة دالك جبوتي انت بدن إن بو قشدان اما تغيطان كا جبوتي نحر كيسو هال قضب ايوها كا كالانا مدحوين هو او دحق قشدي لكن كاسي ايا عوليس كيلا ساري ان مهمدة اما نحر كا اما ان سببتا تغيطان كا مدحوين حسن شيخ محمود ان مغالادا جبوتي وحا ايا هايد كا قيب قلكا ان برنامج كي قار كاها اما ان ارنتي قار كاهي كولان بيلات كي lagu qabtay magaalada Djibouti iyo guurkiis xambaarsanaa laakiin waxa loo xambaariyay oo isna qayb ka noqday xiritaanka ama ka qayb galka ee shirki aragti wadaaga ee macahadka heritage ee sanadlaha ahaa ee Djibouti lagu qaban jiray oo madaxweynuhu khudbad aad iyo aad u qiimo badan oo dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeediyay ee wax badan uu kaga hadlay dalku meeshu ka yimid meesha hadda uu joogo halka loo socdo guulaha la gaaray caqabadaha jira arimo badan ayaa madaxweynuhu uu khudbadaasi kaga hadlay waana ku mahadsan yahay waana loo baahnaa in marka laga yimaado khudbadaasi koobnay in maalmihii ka dambeeyay oo laba maalmood aha ayaa halka madaxweynuhu uu maaragtay to joogay waxa uu kaga maaragtay to qayb galay munaasabado iyo kulamo kala duwan oo kala heerheer aha ee xaflado munaasabado wan wanaagsan laakiin sidii caadada ahaan jirtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talaabo kasta oo uu qaado waxa lagu soo daabici jiray ee Boga Villa Somalia ee munaasabadaha iyo meelaha uu ka qayb galay qaybtii loo ogolaa warbaahinta oo dhan waa la duubay yaani Villa Somalia waxay leedahay waax telefishin oo dhameystiran ayay leedahay oo yaani qalabkeedii iyo agabkeedii iyo wixii oo dhan ay u dhameystiran yihiin oo aan yaani meel kale wax uga baahnayn wixii iyadu ay soo gudbiso ayaana warbaahinta kala sii qaadataa ee inta badan madaxweynuhu marka uu shir qabanayo ama shir jaraa'id marka la qabanayo waa gooni laakiin marka uu hadal jeedinayo marka khudbad uu jeedinayo marka uu ka hadlayo gooba maaragtay to kala duwan waxa soo duuba ee la socda waa warbaahinta madaxtooyada oo ah warbaahin dhameystiran wax ka dhimanaysa jirin yaani intaas oo kaamiristele intaas oo maxaan ku yiraahdaa inta film qaadale intaas oo in editor le intaas oo farsamo yaqaan le inta aan yaani la soo koobi karin okay iyada oo intiiba ay socdaan shaqada intii loogu talagalay in la duubana la duubay ayaan haba yaraatay in la baahin ama la siiday ma haday ka tagi waydo in sawirro kooxa iyo maxaan ku yiraahdaa ito hadalkii madasha doonista gabadha uu ka jeediyay madaxweynuhu oo qoraal ahaan yacni loo soo koobay oo ciwaan looga dhigay walaaltinimadii iyo saaxiibtinimadii Djibouti iyo Soomaaliya xididnima yaa ku soo biirtay looga dhigay intaan laakiin xafladdii waa la duubay kulamadii maxaan ku yiraahdaa ito ka dambeeyay qaybo yacni qaab goos goos ah ayaa loo duubay xafladdii meherka iyo tii arooska khudbadii uu madaxweyne Xasan ka jeediyay maxaan ku yiraahdaa ito meesha wixii ka socday oo dhan waa la wada duubay
سيتها لو دوبي تتكون وي وذا سوغيين او بحاوي عندها ماشي اللي هو هي وحال لها بل هدا عينو سوغنو ان لكن هبك يابن صومالي يا جيبوتي واحد اذن ايون با انو غود دمبيسي وحانا كهو ريسي خود بدي ان هيريتج واح كدن بيو اللي سوغريو قابل اما معنى لما يجرين هل كلانو نحدا اها اتشري او ان لي لبدا مدحوينا كوالا هلا يحرمها ان لبدا الدل جيبوتي يا صوماليا لكن وحي كلاو دان هوس بالادية كلان كي مدحوين موسى بيح عبدي يا مدحوين حسن شيخ محمود هوس بالادية حفلة به هوس بالادية كلان مدي كلاي بلشادة هوس بالادية ان محان كويلة هدايتو دونستي هوس بالادية اروسكي اسنا هوس بالادية وحي او دان هوس هدابا محا كلفي وي سؤاشا يماشا عن اسعوضو مدحونا حسن شيخ محمود ومدحونا جمهورية الفدرالية الصومالية إن رنتي وحيبا معها قف كستة أو صومالي أوحا وكسو كذا إنت بضن سيدا اللي يقانو بيل يلا قلت ريا مدحونوه مركة وحا وكسو كذا متكمدة بيلها الصومالي أوكي مركي اللي التقي ماشي اللي ديهي تشري إن ماشي اللي ديهي تشري جبوتي اللي سوغو تغي محام كوري هدايت دي اول هوري ملاحي غير اللي سمو وري سنين مركي جبوتي اللي تغي ساي تها الوفر يستي والا ودا هدلي وحوال با اللي سميي حفلة دي باد دعضي اروس كي باد دع وحي او دان با مركي مداشي مدال كستي اللي سوغي ما دبا هدي حقا ايا حقا ايا حقا اللي في ريبا ان ام اسكو حافظه هال ميلا كودا تيمي او اسكو ديارد لسعوتي ام با ميشي جوت وردالكي سوماليا لديه تشري ما حافظن با واسه واهم ليس دور دوره حقه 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 وحي او دنبا وحي نقدين يعني سوماليدا انت بدن وحا ليرهدا هذا واشن بيل يا بد ماشي لبا بيلود با كو كولنت صدخ دي بيلود اي كاله او اغلبيتي املهايغا اهنا او دا يعني ماشا لغما قادين با او دبا يا يعني ما هايدين با لما دي hawshi gordambo umba la isku baraarugay war maxaan isu soo barxi weynayo yaani ugu yaraan 2 iyo 3 iyo aan wax ugu soo dhaxtoor weyn yaani way jireen shakhsiyaad meesha si joogay oo shirka ka qayb galay laakiin dadkii yaani wafoodi ka socotay dawladda Soomaaliya ee madaxweynuhu uu hoggaaminayay iyo maxaan ku yiraahdaayto maamul goboleedyadi iyo xildhibaanadi iyo wasiiriyashi iyo saraakiishi wixii oo dhanba waxay noqdeen hal waxa oo meela madaxweyne xasan goor dambe umbu marka waxan yaani dareemay hawshii waa la kharaaraatay xuri madaxweyne qaranka Soomaaliya oo in yaro xafadiisi awata oo gabadh doonaya oo haddana maxaan ku yiraahdaa timid kale ka doonaya oo wixii ba waxa uu soo baxay ba madaxweynuhu hubasho wuxuu ba ahaaba maxaan ku ilaahdaayto in madaxweyne aadan yabal halkaas madaxweynuhu markuu xisaabta isku dhuftay isagoo maxaan ku cadaliye aadan yabal kala dhex taagan buusaarka urbalu kaadi intii inaga baxday mooyaan intii inaga baxday mooyaan wax dambe oo haba yaraatay inaga bixi kara oo dambe ma jiro sababtoo ah madaxweynihii qorshihiisa iyo hadafkiisa iyo ujeedadiisa qarankan Soomaaliyeed yaani in loogu dhiibay ayri waxa layga rabaa layga yaqaanaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah de xaafad heshiisa xaafada maxaan ku yiraahdaayto iyadiina wada qaraabanaysa ya meesha uga soo baxday xaafad heshiis ku ah inay wada qaraabato oo ay maxaan ku yiraahdaa waxeeda qaadato halka markii uu laga marayo madaxweynuhu wariisa saara umbuu yiri birtu ku qabtay madaxweyne xasan sheekh maxamuud wuxuu yiri haba yaraatay xafladii maxaan ku yiraahdaa kulamadii warmurtiyeedkii la soo saari lahaa yaani qasab waxa ahaa warmurtiyeedka in warmurtiyeed la soo saaro marka uu baxayo madaxweynuhu muuqaal yar oo kooban in lagu maareeyo la diyaariyo
دلك وما كده قصيره بحان كور هاللي مدحويني وحوجو جا ماشي محي رياض مياه هدي سو الله صورا مدحوينا هالشينا هل كان مركب مدحوينا حسن شيخ محمود ده لنا عمرك اللي قفيري واسح لنا عمرك اللي قفيري أنا مركب هراء أي أحد مدحوينا حسن شيخ محمود هرتها إنه أجاذ مدحوينا وياه يعني waa dalil weyn Soomaali heshiiska dunidana heshiis la ah isku mid ameel u wada jeeda intuu karo inuu isu keenay ahayde haduu maxan ku ilaahdaayto in yar oo xaafadiisa uu tun ka saarto waa yaani de maxan ku ilaahdaayto Muuse Ismaaciil in wax kalaan isku nahayba meeshi yaalay intii meeshi waxa isugu timid in yar oo bila barax ah oo de shir waa shir beeleedna laba dhihin shir beeleedyada xitaa وأصح شرك بيش ولا أقول يا هبل ولا بواشرتها هذه وها شر بلد وحي هذه اللي يراه ده شر بلد كي بيش إيرير أيها هالكاسي إن أنو كوك أبصرني أنت أصل مدحوينا كسوق يبقى شيء أو سجدت مد أنت أصل ميراد سجدت مد مدحوينا إسماعيل عمر جيلا مرتق جليي ما راح ذا كسوق يبقى شيء وحكم ذاها مدحوينا موسى مدحوينا محمد ويا هذايته إن حسن شيخ مدحوينا إسماعيل عمر جيلا maamulada een ay kamid yihiin maamul hebeliye waa shir beeleed caadi wal yaqaan iyaguna waa beel madaxduna waa beel beeshuna shirka waa qabsan karta een waa ka qayb gali karaan si rasmi ah iyo si aan rasmi ahaynba oo yaani xeer iyo sharci diidaya in madaxweynuhu ka qayb galo shir beeleed waxaan filayaa inaanu jirin waa shir beeleed leenama dhihin dawlad baa lagu magacaabay dawladuna deema aha een xasan sheekh iyo maxan ku ilaahdaayto iyo iyo en ya afare isku xaafad yihiin ma aha dawladda Soomaaliya dawladda Soomaaliya waa dawladda Soomaaliya wey Xasan Sheekhna dawladda Soomaaliya madaxweyne ka yahay dawladda Soomaaliyana waa dawlad yaani ummada Soomaaliyeed ee jamhuuriyadda xorta ah ee Soomaaliya markaan leeyahay jamhuuriyadda xorta waa wqooyi iyo koonfur wey inta kale in Djibouti deeyadu waa dal gaar ah labana waa la haystaa okay jamhuuriyadda xorta ah umada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waxay dooniba han noqotee ayay matasha laakiin intii qab maamul goboleedna looma kaxaynin qab dawlad dhaxana looma kaxay looma bixin qab farsamo aan qab beeleedna maaragtay tii waa u baxayna lama dhihin waxa uu soo baxday maxan ku yiraahday to meshi marka hadii uu marka ahaan lahaa shirku shir beeleed waxay ahayd in laga soo saaro warmurtiyeed haddii uu aha shir dawladeed oo dawladda ku kulmeen iyadana waxay ahayd in laga soo saaro warmurtiyeed meeshi waxba lagama soo saarinay see wax u jiraan marka yaani haddii tiq aan dawladnimada iyo qarannimada ay ku fool xumaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashadaas in waji kale u bixiyay dawladda ama shir beeleedkii shirkii beelaha irri Soomaali oo ku soo gabagaboobay magaalada in Djibouti yaani in war murtiyeed laga soo saaray ahayd sababtoo ah madax kasta oo adduunka caalamka yaani way soo saaraan in madaxweyne Muuse Biixe Cabdi taasoo intii si yaray intii yaray gabadha markuu bixinayay waa uu ma aragtay inuu ku soo tooray oo meesha waxyaalahan uu aaday wataa taasaa kow ka ahayd tii Xasan Sheekhna waa la soo saaray marka هل واسح إنه درانكا إيو نظامكا دوليغا إيو قرنمادا إلاليا واسح مدحوينهو لكن مركا هوري أو بحا إيو إيو وعداليلا سو نق نق ديوويان مدحويني ما أها سوماليا ما أها مد أذيغا حافظ دادو أي ليدا دا ربطو إنا دهو قاميسا حافظ دادا كودواق مامولكا قبالكا بنادر إن هالكاس محانكو إلا هدايتو أما مامولكا إن هير شبال مد تاك نقو مدحوينة مركا حافظ ده هقامي لكن مركي اي تاي قرن عود كاغا اي عمل كاغوا اينا ويران سياشان مدحوينة بيلد اما مدحوينة مامل قبلد وين دوغات انا دانا هيني اي تاي مدحوينة قرن كسومريد لو مانا باهنا ومانا دوني انو مدحوينة اما بيل محانكو لها دايتو حمبار سانيا أما كوح قارة حمبار سانية وما باهنين سوماليين مدونيسو داي بيالي واحتريسو صدون سانو
ayaa la soo xambaarsanaa wax natiijo laga gaarinayo ma jiro waxaan ka doonaynaa marka Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah waxa dunida la heshiin kartaa marka Soomaaliya la heshiiso ama dadkeeda aad maratay ka shaqeyso waan ogahay kuwa badan oo maamulada ah oo aan faa'iido lahayn madaxdoodu ay faa'iido lahayn maamulna aan meesha la joogin laakiin caqabad ah lama wadan karo kuwa waa xarig lama sitaan laakiin isba yaani maamul goboleedyada wax macno ah weyn haba u yeelinba ee dawladda ay ku kulansan tahay bulshadii Soomaaliyeed ha ku sinnaato noo hoggaamiye kooxeed ama hoggaamiye beeleed yaani ficilkaagu taasu muujinaya dab haddii la dhaaf kuma gubanayo ficilkaaga iyo qowlkaagu ismalaha ee iswaafaji irir kuma dooranin hawiya kuma dooranin muddulood kuma dooranin abgaal kuma dooranin wacaysla kuma dooranin cali gaaf kuma dooranin shacabka soomaaliyeed xildhibaanadii magacooda watay baa ku doortay ilaa iyo xad inta aad kari karto isku wad tan jabuutina dhib ma laha oo wax iska maaragtay to mubaaxahay ahayd madaxweynuhu xafladaha laakiin adaa culays ka sii dhigay inaan sidan u hadlo waxa keenaya waan dareemayay anigu horena waan u sheegay waan uga hadlay laakiin waxaan rabnay inaan warmurtiyeenta soo saarto adoo shaati u gelinaya aad warmurtiyeed soo saarto oo dhahdo wakaasa sababta anaga madaxweynaha qarankaad noo tahay madaxaad noo saaran tahay beelaha Soomaaliyeed beel kamidana ma xaqirayno oo maxaan ku idhaahdaayto dadaalkeeda iyo guulaheeda iyo hawsha ay qabsato maaragtay ma dhibsanayna mana xaqirayna laakiin adiga meeshaan ka rabnaa waxay tahay meel qaran wey meel qaran boos qaran madaxweyne qaran wey waxa laga rabo markii ay beel joogto waa sax xaq baad u leedahay beesha waad ka dhalatay allaah kaa dhaliyay cidi kaama qaaba wareejin karto cidi kuma bedelayso laakiin waa inay ahaato wax cad oo aan qarsoodi ahayn oo la og yahay cadaalad kula shiraysay meel heblaad kula shiraysay kuwa kale la shiri doontaa beelo badan baad la shiri doontaa waa sax laakiin waxaa la rabaa dee xalaal waxaa la yidhi iftiina la quutaay maxaa la qarinayaa irir hadduu kulmay maxay ka wada hadleen waa inaad noo sheegtaan kuwa kale markay hadlaan iyaga naftirkooda warmurteed bay soo saareen oo ma aragtay yacni waa in wax badan laysla ogaado wey waa in wax badan laysla ogaado beel hebloo ku shartay meel heblaa soo saartay warmurteedkaas waa maqlaynay laba dowladood sidoo kale ee marka muhimadda waxay tahay madaxweyne waa kaa dhacday barnaamijyadana ha la soo daayo wax dhibu kuma jiro sidaada aan kugu taageersanahay madaxaad noo saaran tahay dee cidaan allaahina ushwa ka dhacda urina kaamaba dhicinba anaa kuu sheegaya adaa moodaya inay ula kaa dhacday madaxweyne ushu kaama dhicin waad xambaarsan tahay meel wanaagsan baad kaga haysaa barnaamijyadii iyo wixii halkaa lagu qabtay iyo xafladii arooska iyo wixii madaxweyne uu ka qayb galayna dee waa ummaddu inay daawatay rabtay iyadana u sii daayo u ogolow intaasaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkani koobnaa ee aan maxaan ku idhaahdaayto madaxweyne xasan sheekh maxamuud yacni aan xoogaa aan kula kaftamayay tan iyo isarag maqal dambe fii amaanillaah.